wasiir ka tirsan dowlad goboleedka galmudug ayaa ka qayb galay madal bulshada degmada caabudwaaq ay ku kala dooranayeen kala horumarinta baahiyaha adeegyada bulshada iyaga oo doortay in halkaasi laga hirgeliyo garoon ciyaareed sida warkan uu ku soo diray wariyaheenna caabudwaaq cabdikariin axmed bulxan bulshada ku nool magaalada caabudwaaq ayaa maanta isku raacay oo u codeeyay in loo horumariyo isboortiga kadib shan baahiyood oo ay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka galmudug u soo bandhigtay bulshada si loogaha qabtiro halka ay baahidoodu tahay oo ay isku raacaan waxaana codayntan oo ahayd mid qofka codaynaya laga rabay inuu qaato laba warqadood oo tilmaamaya baahiyaha koowaad iyo labaad taasi oo ay ku ridayeen sanaadiiqda codka oo taallay goobta oo ay ku qornaayeen kala doorashada shan baahiyood oo bulshada loo soo bandhigay si ay u kala doortaan waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay maamulka degmada wasiirada isboortiga arrimaha gudaha iyo amniga dowlad goboleedka galmudug hay-adaha fulinaya mashruucan iyo marti sharaf kale ugu horeyn guddoomiyaha degmada caabuda oo ka hadlay ayaa yidhi sidan waxaan leeyahay oynu saaka kala dooranno tanaa rabnaa iyo tanaa rabnaa waxaan leeyahay horumarka cid kasta oo gacan ka geysan karta ayaa ka geysato cid kasta oo deegaanka wax ku soo kordhinaysana waa soo dhowaynaynaa qaybihii kala duwanaa ee bulshada ayaa sheegay in ay horumar tahay in bulshada loo soo bandhigo wax walba oo loo qabanayo si ay u kala doortaan waa qabiilay caradii waxay u baahan tahay dhammaystir bay u baahan tahay hay-adaha nagala shaqeeyey gumaystaan leh baahida maanta aynu qabno maadaama isdhexgalka nabadda garoonkii ay iskugu imaan lahayd dhallinyaradu annagoo soo dhiganay halkaas doorasho xaq ah laakiin ay noqon doonto midii kolay loo batay in loo codeeyo insha allah taasoo waa xornimo iyo guul la gaaray waxaan marka kolay anigu leeyahay maanta waxaan soo dhowaynaynaa hay-addu noo hirgelisay maamulka galmudug waxaa leenahay soo dhawaada wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga mahad xasan maxamed wasiirka isboortiga dowlad goboleedka galmudug caliyare yuusuf iyo wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka galmudug maxamed xayir nuur oo ka hadlay goobtani ayaa yidhi beer haddaad beeratid oo ay bislaato markaad miraheedi u timaada aad baa u faraxdaa reer cawda oo beerta aad beerateen miraheedii aad guranaysaan waa amnigii aad idinku aad ka shaqaysateen waan faraxsannahay oo kolley waxaa weeye horumarka dhallinyarada iyadoo horumarka deegaanka oo dhan ay tahay wax badan baanu ku naaloonaynay inaannu isku tashanno aanu amnigiina ka sii shaqayno waxna aanu qabsanno sanduuq walba wuxuu mudanyahay codayntiisa in loo codeeyo barnaamijkan waxaa wada wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose galmudug baa wada labada hay-adoodo waxay yihiin fuliyaalbay ka yihiin ugu dambayntii ayaa waxaa codaynta kadibna jiidada ku dhawaaqay madaxa arrimaha bulshada maamulka degmada caabudwaaq muuse maxamed axmed muuse inji garoonka kubadda cagta waxaa codka siiyey 186 cod ayuu helay xarunta booliska waxay heshay 62 cod xarunta hanuuninta ama golaha murtida iyo madaalada asaguna wuxuu helay 42 cod wadooyinka magaalada wadan waxay yeeshay 40 cod isbitaalka degmada asagu wuxuu helay 44 cod codka koowaad waxaa ku guulaystay garoonka kubadda cagta cabdikariin axmed bulxan raadiyaha iyo tv ga qaranka caabudwaaq